dhalinyarada ayaa aqoonyahanka ka soo jeeda gobolka Sanaag oo qaar ka mid ah wartabayaasha kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa cabasho xoogan ka muujiyay scholarship ay bixisay dowladda Itoobiya ee la siiyay Soomaaliland oo ay sheegeen in gobolada Sanaag ay tiro ahaan ay ka heleen 10 arday isla markaasina la musuqmaasuqay 10kaasi kaga soo hagaagay gobolada Soomaaliland sidoo kale waxay cabasho ka muujiyeen wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland iyo gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka oo ay sheegeen in aan si cadaaladaasi u bixin scholarship jaamacadaha waxaana madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ugu baaqayeen inuu cabashadooda nigeysto isla markaasina ay hawshan si degdeg ah wax uga qabto bulshada waxaan leeyahay dunidu waxaanu joognaa runtii arag beesho been la yiri daadihi baaqii maalintii dhaweyd lagu ammaanayay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda kolay runtii annaga waxay nala tahay nin cadkii boqorka lahaan jiray maanta waxa weeyaan in uu calalin waayey kolay runtii baaqaan u dirayaa bulshada Soomaaliland waxaan leeyahay madaxa imtixaamaadka ee Soomaaliland Daa'uud wuxuu xilkan ku fadhiyey ilaa 1998 ilaa maanta ay tahay 2018 waxa weeye waqti gaaraya 20 sano shaqsi 100 qof uu cadaalad samayn kari waayey kolay runtii 30,000 oo arday oo ka mid ah dhalinyarada dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sare inuu cadaalad samayn karo kolay imay muuqato su'aashaana dadweynahan u deynaya wasaaraddana waxaan leeyahay damiirku hadduu qalalo dufan raadis hadduu yahay daliilka hortaada yaalla waxa kaaga beegan daah haddii dhalinyaradii maalintii hore la yiri maydan soo gaadhin Hargeysa oo maydan xareysan maxaa dhalinyarada jaamacadda Hargeysa ka baxday ee xareystay ay u waayeen 10kii madaxweynaha qarankana mid baan leeyahay waxaan leeyahay mudane madaxweyne waxa tiri cadaaladdu ha sarreyso waxa lagu doortayna waxay ahayd kelmadda noocaas in cadaaladdu dalka sarreyso maanta ma aanu nihin dad qorisita manaanu nihin dad waxa weeyaan bursita maanta waxaanu nahay dad dhalinyaro oo qalmaansita oo qalin wax ku doonaya mudane madaxweyne cadaaladdii waxa lagu dhacay waa qalin cadaaladda waxaanu rajaynaynaa inaad qalin ku soo dhicin dootid insha allah haddii ilaahay idmo baaqa ay direen mudane madaxweyne waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ka codsanaynaa baaqa ay direen dhalinyaradii gobolka haweenkii gobolka xildhibaanadii golaha deegaanka xildhibaanadii golaha wakiilada iyo intayda dan maanta halka fadhida mudane madaxweyne waxaanu kaa codsanaynaa in arrintaas sida ugu dhaqsaha badan aad cadaaladda qalinka dib ugu soo celin doontid insha allah bulshada gobolka Sanaag waxay tirsanaysaa guud ahaan waxay tirsanaysaa waxqabad la'aan waxay tirsanaysaa wixii aan gaarin waxa weeyaan dad ka mid ah gobolka Sanaag baa duurka ku jira oo cadaalad darro ku jira oo ugu maqan inta fayoobeyd waxay ahayd aqoonyahanka iyo dadka akadeemiga dhalinyarada ah ee waxa weeyaan qalkii buuga sita oo dalkoodii dadkooda waxa weeyaan dhowrayay waxa loogu cadaalad samayn kari waayey waxa weeyaan 10 arday waxa ugu yar waa 10 arday bay cadaalad darro ka tirsanayaan marka gobolka dhan cadaaladiisu waxay noqonaysaa inay meel hoose ku jirto aanu gobolka wixii uu xaq u lahaa aanu ka helin dowladihii soo maray madaxweynaha qaranka waxaan leeyahay gobolkaasi wixii uu xaq u lahaa kama helin dowladihii soo maray tantoona waxaana uu cadaynu ah aqoonyahankiisii ugu dambeeyay baa waxa weeyaan cabanaya oo waxa weeyaan ku soo gudbinay message ay wuxuudi ku waayeen gobolkaasi wuxuu xaq u lahaa hadday waxbarasho tahay iyo hadday horumar tahay iyo waxa weeyaan tabashadii gobolkaasi lahaa inaad wax ka qabataaba ku bannaan haddii aad wax ka qaban weydo waa degaysan weydo dee gobolka dad aqoonyahan iyo bulsha ku nool waxa weeyaan waxay u qaadan doonaan inaanan aanu gobolku xaq iyo xuquuqtoona ku lahayn xukuumadda iyo dowladda toona lana sinayn gobolada kale waxaan leeyahay ninka siyaasiga ah ee xaqayagii duudsiya ee dambe ee cuna inaanu nabad ku joogeyn oo ku fadhiyeyn oo aanu anagu xaqayga inaanu ka dhacsanno aanu diyaar u nahay ayuu taa ogaado dhalinyarada aqoonyahanka ee gobolka Sanaag u dhalatayna waxaan leeyahay iskuduubnida aad maanta muujiseen weligiin halaydika arko mid kalena halkan waxaan fariin uga farayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska waxaan leeyahay wasiir nin brofesora oo aqoon leh oo maanta loo diray meeshii ka madaxa banaaneed qabyaaladda ayaa tahay haddana waxaa kaa soo baxday feedback aanan runtii kaa filayn oo ah in aad qancin kari weydo dhalinyaro wasiirka xogeenku wuxuu soo istaagay heer cad war waan idu boobnay waxaa tagtaan maxkamadda oo soo cadeeya arrintiina maxkamaddana waan tegi doonaa waan soo cadaynaa nala iskaga hadhi maayo madaxweyne
هدي عاد مدحونة هاي وحونة أحسن إن الله بدر نعبد جيسته وأن أجن هاي وحد جيسته دين عكليا أو آه أنت عادي أمام الكوكو هاي أو آه دين ع دين عود كليا جيسته أو وحي أكو سوق بينا جيسته أنا جانا نبات جيسن أنا جانا جيسو تبعنا يجينا جيسو تبعنا سبر بردك ميت كنا نهلك من قافر يا نك الله يرادو داود جروينه أيه وس إن اتحفز كي تحانت كايسته مدحونة أنا جارك ناقدونت وحلاية هدي عاد كلها صعته مدحونة ومشي هدي عاد كلها صعنة نك جارك كاير روحانتي هدي أنا هاد النيردة أقوياء كجبل كسناك أنا جو إسكت دوبان روحانتي وسيرك وسيرته كمان السجين إن نقصو عليه جواب على نوع انتمن ننقر عنكرن وحنو كسجيني إنه نو بياميو نو إفتيميو نو نعديو سببتي لغير حبي طبعا كيوقف حق أول هيد النيردة أقوياء كجبل كسناك عظيمة هنوهينا أنا وأكون هل كهوا حكعت 3.72 in ardaygii ugu sareeyay ee xareeyay oo ahaa kin ugu hooseeyayna oo ahaa 3.1 ergisa sida daraadeed waxaan ku xareysanay magaca gobolku ahaa markii aanu cabashadeeda u gudbinay wasaaradda waxbarashada wasiirku xigeenku wuxuu nagu jawaabay isaga oo naqancin karayay oo meelo badan wax naga tusi karayay ama xaqiiqada jirta noo cadeyn karayay inaanu arrinkayaga u gudbino maxkamadda awlbeeyado nagu yaray tumankan la siiyay ayaa haddana la marahabaabiyay waxaanu saaka shirka jiraad ugu qabannay dhalinyarada Hargeysa joogta wasiirka faratoon hadalkii ka soo yeeray iyo ninka la yahay Daawud oo ahayd magaydan iyo GBA-ga ceergaaba way ku hooseysa xaqiiqatan halka wax fadhiyo hadalka uga bixi doona reference cad baan hayna waxa weeye arday 3.7 iyo 3.4 iyo sababihii loo galay iyo wixii laga qoreyba Cabdi Samad Jaamac Ahmed Arsan Kiire telefishan kariyal Hargeysa.